war degdeg ah xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo ka kala tirsan labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa goordhow soo saaray war saxaafadeed ay ku sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka iska casilo war saxaafadeedka ayaa waxa saxiixay 100 xildhibaan oo labada gole ka kala tirsan qodobada ay xildhibaanada soo saareen qodobka koowaad ayaa waxa uu leeyahay waxaan kula talinaynaa inuu si degdeg ah ugu laabto dariiqa sharciga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodob kale waxay leeyihiin waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynuhu inuu ka waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee kala qaybinaya dalka qodobka lixaad oo ah midka ugu xasaasisan haddii madaxweynuhu uusan soo jeedintan qaadanin si degdeg ahna dariiqa sharciga ugu soo noqonin waxaan u soo jeedinaynaa inuu xilka madaxweynaha iska casilo warqadan ama war saxaafadeedkan ay soo saareen 100 xildhibaan in ka badan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaan xisbi ku dhawaaqay isaga iyo xubno ka tirsan saaxiibadiisa uu is casilo waxa warqadan sidoo kale ku xusan in 100kan xildhibaan ay gabi ahaanba sharci darro u arkaan xisbigii ama dhawaan lagu dhawaaqay ee ka dhacay Sahal Terminal sidoo kale waxay soo jeediyeen in shirka midowga wada tashiga qaran dib loogu laabto sidii hore ee ahaan jirtay oo aan loo bedelin hal xisbi qaran tani ayaa ku soo beegmaysa iyada oo maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay ku dhawaaqeen xisbiga cadaaladda iyo wadajirka qaar ka tirsan mucaaradka dawladda Soomaaliya oo ayagana shalay soo saaray war saxaafadeed ayaa si guud uga soo horjeestay iyagoo dhanaa 16 siyaasi oo waaweyn inay ka soo horjeedaan waxa dalka ka socda haddaba 100 xildhibaan in ka badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u soo jeediyay inuu xilka iska casilo maxay kula tahay